bulshada wadanka Sweden magaalada Stockholm barnaamijkeena sidiisaba dhinaca xiriirka iyo marba telefoonka saasidaad ugu soo qoraa bariyaha kan waxaan ku gudi jirnay hambalyooyinka u direynay Puntland State oo ku saabsanaa doorashooyinkii iyo horumarkii ay ka gaareen dhinaca dimuqraadiyadda sababtoo ah 60 sano ku dhawaad ayaa Soomaaliya ugu dambeysay codkan la yiraahdo Women One Vote marka dhiirigelinta ku saabsaneeda wadnaha mas-uul sara shaashadda kasoo muuqday hambalyadu qayb ka yahay iyo fariin uu dirayo maamulka Puntland. Aad baan ugu hambalyeynayaa kulli doorashadii taariikhiga ahaa. Ana waxaan ku tilmaamay inay tahay taariikh. Wixii ka dhacay Puntland run ahaantii waa wax maaragtay loo baahnaa ku dayasho madan oo Soomaaliduna waa ma garanaysaa ku dayasho waa. Tusaale ahaan. marka maanta waxa weeye wadankii wixii ka dhinaa unbay hadda maaragtay ay soo gunaanadeen oo ahayd ugu muhiimsanaa inay dadka istoortaan. Wax ka dambeeya ma jirto. Taas aan ugu hambalyeynaynaa. insha allah bin illahi kariim koonfurtana koonfurta xamar iyo ilaa kismaayona waxaan ka rajaynayaa inay sidaasoo kale inay ka dhacdo one man one vote. Soomaali weynad ku aaminayso in maaragtay doorashadaas Puntland markii hambalyooyinka loo diraayay wariyeyaasha soomaali kuwada soo gudbiyeen in ay tahay in soomaalida kalena saasoo kale shacabkii afkooda dhiibtaan. Exactly sababta weye horumarka wadanko dhan baa ku xiran one man one vote-ka. waxaa ku xiran dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa ku xiran. Dhibaatada intay isdoortaan sida lagu keenayo habkan iyo maaragtay hebel iigu dar oo madaliska kaas aan rabo in laga gudbo. Macnaha faa'iidada ay leedahay doorashadan codka qofka dhiibanayo wadadamada aan joogno taas lagu ku dhisan yahay. Waxaa kaaga sii dar wax alla iyo nin alla ninkii raba wadanka inuu maal gashto. Waxa weeye dadkii ay kala xisaabtami lahaayeen berita ama batrool ha noqoto ama malaay ha noqoto ama beeraha noqoto ayay toos ugu tagayaan. Ayaa dadkan lasoo doortay weye. Codkaas waa dadka lasoo maaragtay la jaalinj garayn la hadlaayeen oo heshiis kala galaayeen. marka waa u hambalyeynaa insha allah bilaahi kariim barnaamijka kale noo soo kiyo insha allah bilaahi kariim hada ku maad cilmiina hada u maasantaa yar rabta naga kala qaadi dawdiyal intee barnaamijka kale noo soo kiyo doono saabu